madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta safar ugu ambabaxay dalka dibadiisa. Safarkaasi oo daarnaa kadib casumad khaas ah uu ka helay dalka boqortooyo Sacuudi Arabiya. Safarkaas ayaa waxa madaxweynaha ku weheninayay qaar ka mid ah golaha wasiirada, sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta madaarka Ciqaal International Airport ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ka ambabaxaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigu hogaaminayo madaxweynaha iyo waftiga hogaaminaya waxay u kicitimayaan waddanka boqortooyada Sacuudi Arabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka maadaama aynu nahay ummad Islaama. Madaxweynaha waxaa halkii qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka boqortooyada Sacuudi Arabiya. Sidoo oo kale madaxweynuhu wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigu hogaaminaya ay dalka Sacuudi Arabiya ay ugu kicitimaan, iyadoo ay horena waddamo badan oo caalamka ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka Sacuudiga madaxweynaha iyo waftigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka boqortooyada Sacuudi Arabiya, kuwaas oo laga arrisan doono cilaaqaadka iyo xidhiirka qotoda dheer ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Sacuudiga. Arrintani waxay muujinaysaa meeqaamka weyn ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u muujiyeen dowladda Sacuudiga, sidoo kalena waxay ka turjumaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo muddooyinka u dambeeyay si xawliyo ku soconaysay, taasi oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay sii tarayso ama ay sii labanlaabmayso waddamada xiriirka siyaasadeed iyo cilaaqaadku kala dhexeeyo. Insha allahu tacaala dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland, baadiina saxaafadda, waxaan u rajaynaynaa waftiga madaxweynaha ilaahay inuu nabadqab ku gaadhsiiyo axmaasha saalixa iyo cibaadada ay u tagayaana ilaahay. Madaxweynaha safarka waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheikh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka howlaha guudguuriyeynta iyo dhulka Cabdirashiid Cali Qambi, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Warcade, Naciima Cabdi Axmed, Horyaal TV.